yiraahdo meeshaas jeelka ah ee fuaad uu sawirkayga adduunyada tusay, ee musquulahaygu xun yihiin, ee qololkaygu yaryar yihiin, ee nadaafadaydu xun tahay, siduu sharatoon ugu sheegay. Marka qofka la dambiilaha ah ee la xidho, qofku waa wadani, qofku waa wadani, xaquuq buu leeyahay isagoo dambiilaha ayaa haddana xaquuq leh. Marka waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay wasiirada iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan qofka, maxaa la dhahaa, maxbuuska ah, xaquuqdiisa. Marka bal waxaan ka rajaynaynaa Cabdikariin inuu jeelka u kuur galo intuu wasiirka ahaa, hadduuna siyaarin, maadaama wasiirka dhaqaalaha ahaa si toos u saameynayay oo dadku kolkay maxaabiis yihiin, waxay u baahan yihiin, xaquuq bay leeyihiin, budget bay leeyihiin, waa inay cunto helaan, waa inay biyo helaan, waa inay koronto helaan, waa inay adeeg helaan, waa inay caafimaad helaan. Marka inuu xaquuqdii jeelasha ee ku munaasibka ku ahaa bini-aadamka inay dadkaasi heleen, oo xagga wasaaradda intii aad joogtay inaad wixii Ilaahay og yahay eed karaysay aad maaragtay inay meelaha ugu nugul ee sida caafimaadka oo kale, caafimaadka iyadu waa iskugu mid, laanow adduunyada qofkan xidhan, laanow waxa weeyaan uu xidhan yahay, waa qof xaquuqdiisii laga qaaday, xoriyadiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii laga qaaday. Marka inta yarow haystay waxa weeyaan waa meesha uu joogo, wixii uu ku leeyahay xaquuq waa cunto, saddexda waqti inuu helo cunto fiican, inuu caafimaad helo, inuu helo inuu dibadda u baxo uu hawada qaato, inuu helo maaragtay waxuu ku ciyaaro ama waxuu ku madadaalo meesha dhexdeeda, de waaba intaaba, iyo inuu cadaalad helo xaaladiisu iyo maaragtay meesha ay socoto. Marka Cabdikariim, oo intaad dibadda joogtay arrintaa inaad u kuur gashay ama aad wax ka qabatay dhinac dhaqaale ha ahaato, dhinac maxaa la dhahaa, dee qof wadani abaa tahay oo dowladda ka mid ahaa oo hay-adaha fulinta ka mid ahaa, maxaa la dhahaa, inaad wixii aad ka qaban karaysay ka qabatay ma naqaano. Bal habas ahaatee, haddaad gashay ood maanta joogtid, bal wixii aad ka soo qori kartid, eed maaragtay aad la wadaagi kartid bulshada kolley, marunbaad ka soo bixi, marunbaad soo bixi waqtigay doonta ahaato, jeelkaad dee ninkaana dhiban ugu galaa una soo baxaa. Anigu dee uma arkayo inaad taarged weyn oo siyaasi aho, laakiin waxaan u arkay inaad xagga siyaasi dhaqaale noqotay bas, oo dukaan aad lahayn aad xisaabisay, ood si dembilaha dembigaagu uu yahay dukaan aanad lahayn inaad xisaabisay. Marka Ismaaciil Cumar kursigan ka qaadanayo meesha madaxweynaha noqonaya, malaha hoos baad u tiri oo kuwii majliska kula fadhiyaa kaa soo qaaday warkaaye, annagu ma maqal meel dee aad isla soo taagtay oo tidhi waryaha kandidaa baan ahay, madaxweynaa noqonayaa, dee dalka anaa maamuli, Ismaaciil Cumar meesha anaa ka qaadi. Marka annagu taas ma maqal, oo weli dee uma malaynayn inuu Ismaaciil Cumar taargetka koowaad aad u tahay, laakiin taargetka labaad baa too dhaqaalihii. Markaad adigu maamushay sidii caqligaagii iyo mas-uuliyaddaadii iyo xisiyo maaragtay ay kula ahayd aad u maamushay, dee taas Ismaaciil Cumar gef baad ka gashay, waxa weeyaan meel dukaan uu isagu iska leeyahay baad xisaabtiisii la wareegtay. Marka kolley anigu uma arka inaad lagu qof la dili karo ama la dhibaatayn karo, de inay dee maaragtay hankaaga jebiyaan, ay ku hayaan, ay kuwa kalena u noqoto maaragtay tusaale, unbaan u malaynayaa. Laakiin ma tihid sida fuaad oo kale, dee nin yidhi maaragtay ninkani meesha ha ka baxo, haddaanan noolaanayn ha ka baxa Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu meesha, nin yidhi oo ku dhiiradeed hadalkaas, dee anigu dee haddaanan waa kaan kuu sheegay hoos, haddiina lagaaga soo qadin adoo barjaynay oo lagaa soo nuugin sidiisii fasoolki biyaha qaadaysay, wax caddaan aad u tiri dee ma maqal. Marka marlay mar unbaad soo bixi hadalkaygaan soo gunaanaday. Waxaan ka rabnaa, aan kaa rabnaa Cabdikariimow, inaad soo qortid jeelkaasi xaaladaha uu ku sugan yahay iyo dadkaa meesha jooga xaalada ay ku sugan yahiin, Fuad Yuusuf Axmed, Yuusuf Cali iyo inta kale iyo inta kale maxaabiisa ku xidhan xaaladaha ay ku sugan yihiin.
يوحي وباهي هي يوحي بلي ادنت نما اها كجرت هلكا حاله بلي ادنت نمو ان اد وربحين بوخده ككينتي فاز يوسف علينا سيجاره اد وربحين بوخده وكينتي تاسنا واتا تكلا وحانو دافيا دد بالها ماركتي حالها فاد بالو صبحي حالا نوغو صبحي واي اي وحي شكا ايان مقلي ورطا دد كرير جبوتوا وضو قويس وانا ولا قرابو سياسة دونا واقيت كهر كوينو نبادين عمبال لغا جوغا ماركا وحاويان سياسة دونا نبادين عمبال كجوغ سنكرا وحاويان عبد الكريم وحانو عرق كرنا نين اربي بيئة نين شالي او اي ان مالينتي لقباني ان لباب بل اما تدبات كهور ريس اسماعيل عمر ان الله حافظ الله لها او ادي اد قلبي وجع الاربي بي او قلبي ماركتي او دلوم كا اي دالم نمادا عن كاليني اساقو كتا غير سنون بانو اركينا دادو اركي ويدع كرتا او ماركتي او اركي عبد الكرينين تي ان دا اسكا قباني حقوق دا ان بل ادن كا اما ماركتي ان كجرتا ان دالكا حقوق دا ماركتي قفكو een siyaasi ee ka jirta maartii wacdiga siyaasadeed ee ka jira Djibouti in indhaha iska qabanayo wadanku waa barwaaqo madaxweynuhu wuu fiican yahay xafidullah de taas waa loo arki kara oo waniba dhinac buu ka joogsada een Umar Siyaad iyo maxaa la dhahaa een Abdulkarim Aada Sheer waa laba nin oo ilmadeera kuusa ama ilmadeera wadiga arkay Cabdi maxaa la dhahaa een Umar Siyaadna waa ka deeyay xafidullah Ismaaciil Umarow ee shaqadii qabtay Abdulkarimna waa kan laga dhaadhici dadku waa sida qoysku yahay een dadna way ku taageeri karaan dadna waxay u arki karaan arintan wax aan macna weyn ama muhiimad weyn aan lahayn taasina ma aha haddii wax dadka lagu qabsan karo oo aman lagu xagxagin karo ma aha waa siyaasadu dhinac ay ka joog lahaba saahato dadku way midaysan yihiin maanta een dadka dhinaca geedka dhinaca barwaaqada geedka u sawiray ma hina dadka inta kali de waxay arkayaan geedka sidoo abaarsan yahay cadceedu sidoo uga soo tabtay sida maaragtay loogu hoos ingegay u biyo u lahayn sida taa dadku wada arkayaan dadkii taa arkayay ee kolkooroba arkayay de waxay isleeyeen waxani uu Cabdikariin maanta ka hadlayo waxa uu sheegayo waxa weyn waa wixii anagu baan kolkoor ka adkay aan arkayne isna u beeneynayay taan weeyaan laakiin xumaan kale oo qabaail ama ka dhaxaysa dadka reer Djibouti ama qolo lagu takoorayo ama qolo lagu soo dhaweynayo ma jirto marka laakiin inay dadku nimba si u arkaana oo geedkaas ay nimba dhinaca ay ka joogaan ay sawirkiisa ay ka jawaabaan dad waa xaquuq ay leeyihiin war ninkan inshaalla ay kolkaan lahayn waro dhibaato jirto waa ninkii lahaa dhibaato ma jirto ee dalkeen uu buuxa waan dhiregnay waxa uu ku soo daray siyaasadda madaxweynuhu wuxuu ii ballan qaaday marka fos suffrage la maaragtay la balaasaynay la fondeynay wuxuu ku soo daray maxaa la dhahaa kama maqal de dood uu maaragtay baarlamaanka ka jeediyey ama golaha wasiirada ama wax arti kale uu soo qoray uu kaga soo horjeestay ma maqal wuxuu soo yiri wasiirada oo dhan ayaan iga baxa madaxweynaha kaliya isku kaydaaya taasna annagu kuma jawaabayno oo waxaanan de arkayn laakiin isagu saas u yiri aba saahato wuxuu ii ballan qaaday uu yiri inuunan lacagta budgetka iga taabanayn kolkii dambana wuxuu ku leeyahay mashaaradii baaba weynayba wax soo dhacay waan weynay bale kelmaddu waa uu ku daray hadalka marka calaay kulli xaal waxaan leenahay allah ku fudaydiyo ummadda reer Djiboutina tabarteed horena intaana gabood lagu geyna waan u sheegay waan sheegnay imikana waan sheegaynaa iyagu waa ilow waa umul weeyaano ilow iska ilow soo dhow yihiin erbebeeda haddii laba sano friida oo lagu hayo Cabdikariin friida oo lagu hayaba laba sano del dambaba ugu jirto shanta sano ay ku dhamay ay ku gaareen oo Fuad ba saddex sano yey ku gaareen laakiin labada sano u hadhay waxay islaayeen Cabdikariin ummadu ku jeegto Free Cabdikariin taana ku hayaan laakiin annagu waxaasi nooma socoto Free Cabdikariin Free Yusuf Free maaragtay in kabase Free waa soo dhaafnay ummadu reer Djibouti Free ha wada noqotaan leena
هل حرية شرعية هل حرية دولة نمدا هل حرية نينامكا هل حرية كردن بينتا هل حرية حقوق دا هل حرية حقوق كستا وقف كستا أما هل حدنا دو أما عسكري ها هادو أما الشعب ها أما ماركتي إن دولة كجري حقوق كستا وقف بلي آذن إليه ها هلان لين ها نكو هانا يين هانكا يقول معها كل بهبل هلا سيدا هي كل بهبل دبا أرض معها وحويان قويس كيسي قرابدي سوي دبا أرض يا أصحابته وين وين دبا أرض وين أوتاكي كارتا وين دي و دي داتكي وحو هاي كب هاي ولجو غيبا دي أوبا هان أو إن يوبت كيسي إنتو يحاس كيسي وتاسو حقوق إليهين وي وي دبا سعون كران لكن ومد الهير جيبوتي دانتيدو عبد الكريم نماها فؤاد نماها فؤاد وشخصي دي اللي سيدا ينا شخصية محاكورا ان ترير كيسي قويس كيسي اوهو ينا يوبت كيساكو كون دي دوكسن ان محالا دا عبد الكريم نواسا سوكر لكن وحويان مهم يدو اما objectiveكو وما درهير جيبوتي ينا يفري نقطو فري ينا نقطو عبد الكريم واكا دا واركي انونا فري جيرين ما انتا واركي تلكي انو في عيهاي والحمد لله برواقا كجرنا مدحوين انو الله حافظه الدعية دي كل كوشال لها ما انت كل كو اركه هذا الدرد اللي يقولك عي ايو دي اساقو مسؤولية دي سينو قدن يسمو دي اللي يريد كان ادلهين بعد حساب السي دي واكا الاركي سين وما انت هو فهمين اي وضن كان اي ونقفنا حرهين وحال لان هاي امد ري جبوتي ورها حرودو ان جبوتينها حرودو عدالة دوها حرودو ان مسكح دانها لغو حرودو هاد باني سلام ايا عيد سوقب سنة سيدي جرت وسوقب انا يا سوقب سنة يا وفكر كاوح كبد لي عمل اللي هو ذاقية ديك لنا وان كسو وان كسوك حليا تتسوق بسنة سيئة جرتو قاوي يا سوق بسنة يا إيه سوق بسنة يسمى جرتو ساسانو فهمي يا سوق بسنة يا سوق قرا عدي سوق بسنة يسي عدي سوق بسنة يسي عمر إبراهيم عمر إبراهيم بغانا دانا لها كوري كوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لايف بانكو جرا ملا سعوتي وحسيلي بالفرصة دات كسي وحيانا وريني يانو واندي ما شاء الله هي بل هذا شو هذا شو هذا شو ها وضد ما يسبد هذا الكيلو ثقب الجبيسي وعلى ثقب الجبيسي هذا الكيلو مية وإذا ما كان سوق راح يتسع هذا الكيلو مية أنا هم بابا بيانا نويلين ما ديالين بدي وعاتري إنه هو أوبجكتيف كانوا رجل خلي ماها ها أوبجكتيف كانوا وهنا نتريس كن ما شاء الله جاتوا وكا وأنا سيت هاي نتي ها يلين وحنا نبوها وطلسك ها واساس وين
waska bashaalayna maanta oo stock iyo dukaas aroos aan iska tagnay maskaxdan maaragtay iska faaruqinino hadan dad aan ka ibiday ba dukaas oo baba war meelba ma eegin soo galay markaas lay sheego markaas lay maxkamada la keenay misalkii isagu ku haa wasi soo nagii laansaynay aan idhi war aan isku tagno oo dhaqaale hadday tahay iyo hadday shaqo tahayba ee aan isku wada geyno waa nagii halka ka laansaynay soomahayn soomaad wada joogtay maa siciid oo kaliya inuu culaysku dul fuulo inuu siciid oo kaliya culaysku fuulo inuu maxaan kuhi elvedeed oo kaliya fuulo inuu toos t v fuulo inuu cokaar fuulo maaha inuu fadxiya bukaaco waa in la wada laga wada qayb galo oo la wada baartisibeeyo oo contribution lagu wada daro oo ku ka shaqeeya ku maaragtay dhaqaale ku bixiya ninba waxuu qaban kara u qabto idaacadduna ay socoto markaasoo dee iyadaa iyagaan ka sugaynaa anagu waxaan idhi anagu baaqi waan jeediyey habas ahaatee anaa samaynayo oo awoodda ulahoo qof walba anugu ogol yahay ma odhan dadku nin walba xor buu yahay ninka meeshiisaa yar maaragtay ka eedaamaya iyo ninka maaragtay dadka u furaya ee wax la wadaagaya ee wadahadalka iyo waxa la wada leeyahay ogol iyakaa kala garanayo nin walba laakiin anagu waan sheegnay oo waxaan idhi fikraddaasi waa fikrad fiican markaa tiibaad ku celisa adiguna waahadaad saa ku tiri waa saxantahay boqolkiiba boqol waxaan war dadka baraarujinba u baahan yihin internet yar xunoo tiraahday saacad baa ayaan maraynaa waan iska soo xiraynaa waanuma baahnaa waa sidaa televisionka receiverka satellitka waa inay ka daawadaan baan goobtay soocadday soo galayso etoobiya inaga weyn baan idhi ayaaba hal idaacad bay lahaan jirtay ina xasuusatid mooy sideetanadii soomaahi hal janel quraad ayay lahaan jirtay markaasay isa soo daba gelin jirtay gobol luuqad baa soo gelin jirtay saacaddii luuqad noodhe maantana intaasoo idaacadood beledaan war satellitka adduunka sidii hore nala shaqaali wahayn maaha waa wax la awoodi karo lakiinse waxaa loo baahan yahay organize inaan is organisayno iyo management in maaratay manaashiyo baa loo baahanya wax kaloo ma baahnaa wixii contributiona waa qaybta saddexaad oo workas qof walba qaybtiisa la soo bixi baan ninkii cabdillaahi de waxa yidhaahdeen de waa malo war horta waxa u baahnaan dadkaas meel lagala xiriiro dadkaas meel ay nagala xiriiraanay daawadaan hadhowna waxaa loo samayn doonaa program dadkii ku wanaagsan maaragtay loga kii ku wanaagsan warka maaragtay kii ku wanaagsan maaragtay falanqaynta daldaloolada maca muxuu ahaa waka ninba hawshu hadda waka
لا يعني انت نكو ولاكسن تنين عم بارنت نبى ما نمكو في عي هاي تي خلاص وي وقع يا ابو وحي رواية وهو قارن النسك ده وحن انت مال هلا ما رضيت انا كان هلا يرمى وحن ما حد مال يجاري سانو مارك تنات كده حنا سوق على نفرت من بابا ساعة عضو دسكي وابد دالي شيمة اكسب قف كني بروغرام مركز على كاليبان حتى فنانين تيونا حبكي كسوال بي استوري كان من كان قف كن وحن وسمي وح عيسى وح دمني وانا كنت وحقيقة مدي ها ورتي كان لسر ريالي تيجي وايد